بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan bilaabaynaa cashir jadiida cashirkaas oo isna la yidhaahdo yani dhagax xaabka loo baadhaa dhagaxu noocuu doonaa laakiin hadda waa lasoo qoray oo waa diyaar makiinad baa lagu soo qoray marka baaritaankiisaanu galaynaa haddii la qoray haddaan la qorinba waad baari kartaa laakiin kan matalan waa lasoo baaray si loo jabiyo jihaaska u galo hoostiisa u galo oo loo jabin karo hadda waxaa waaye 3 miisaan baad u baahan tahay marka lagu keeno waxa ugu horeysa 4 saac baad biyaha barkada dhex dhigaysaa 4 saac kadib markay kasoo wareegto ayaa waxaad samaynaysaa inaad ku dhex miisaanto biyaha dhexdeeda oo tiraado weight motor bacni miisaanka waxaad arkaysaa miisaanka idin muuqda bir baa ka dul laalaadata hoosta bir baa ka suran marka way uu laada hoos shabag baa hoosta saaran shabagaan du saarana baasha dhagaxan du saarana marka waanu miisaamayna waa weight in water baa la yidhaahdo biyaha miisaanka isagoo laalaado oo biyaha ku dhex jiro miisaankiisa weeye waxaa kaloo haddana miisaamayna taa markaan dhamaysano qorano waxaan kaloo miisaamayna miisaanka labaadeen u baahannahay waa markii 4 saac kasoo wareegtay oo biyaha ku dhex jiray ayaanu maxaa miisaanay miisaankii u horeeyey waayo wuu qoyan yahay waxaanu sameynaynaa inaan toosa u miisaano hadda kadib markaa miisaanka labaadeen u baahannahay waa SSD baa la yidhahdaa waa surface sample dry dushan ka ingejinaynaa bas sadxiga waxaa la rabaa in la ogaado waxa weeyaan 3 baadhitaan baa la rabaa in lagu ogaado meeshan dhagaxan intee biyo leeg buu cabbi karaa intee biyo leeg ayuu cabbayaa muddo 4 saac biyo gudaheed si roob hadduu oo fayadaan hadduu dhaco yacni biyihii intee in leeg oo biyo ayuu dhagaxani cabbi karaaba ayaa horta baadhitaanka u horeeya waayo ka surfacekan ka ingejinaynaa 4 saac buu biyo ku shubmayay uu ku dhex jiray kadib hadda waxaan sameynay miisaankii baan ku dhex miisaanay biyaha dhexdeeda haddana waan soo qaadnay dushaan ka ingejinayna si aan u ogaano observationkiisa observationkiisa hadda waxaan miisaamaynaa surface sample dry waa SSD miisaanka dushaan ka saarnaa 0 baan ka dhignay miisaankii dushaan ka saarnaa waan miisaamayna waa miisaankii labaad miisaan waa in waran kana waa SSD oo waa surface sample dry waanu engejinay dushaan ka engejinay gudaha wixii ku jira isagaa noo soo bixi doono waxaan ogaanaynaa markaa intee biyo leeg ayuu bahalkani muusaday ama uu cabbay waayo tafaasiirta descriptionkan hoosta inigu soo qori doonaa muwasafaadka iyo in si looga baahan yahay inta uu biyo cabbi lagu ogol yahay hadda waxaad arkaysaan badwar waanu miisaanay tan haddana waanu miisaamaynaa raali hada waa kaad dushaan ka engejinaynaa bas dushaan ka engejinaynaa kii hore waan miisaanay hadda kii labaad haddana miisaamayna waa baaritaanka hore lagu ogaanayay waxaa lagu ogaanayaa marka cufkiisa iyo biyo cabbitaankiisa cufkiisa waa bulk density wax la yidhaahdo iyo observation intisaas intuu sameynaya biyo ama biyo cabbi waan soo qaadan waxaan dhigaynaa haddana cadeedaan u dhigaynaa forn ma haysanaa awgeed baan hadda u dhigaynaa 24 hours ay yaala haddana markaas waan miisaanay 24 hours kadib hadda waa ka waan soo qaadnay haddana waxaan miisaamin haddana dry waa dry waa jaft 24 hours buu dibadda yaalay oo cadeeda la dhigay kadib baan haddana miisaaminaa waan miisaamayna marka cadeed baan ka soo qaadnay waan miisaamayna mar labaad mar saddexaad wey miisaankii saddexaad waa in water iyo SSD gaan sheegayna iyo kan oo dry xisaabta oo tafatiran waxaan kusoo qoraynaa descriptionka hoosta ku yaala hadda waxaan keenaynaa waa pressureki hadda waa baqdigi jihaaskii qiyaasta power uu leeyahay uu iska xajin karo jihaaska ayaanu hadla qiyaasaya areadiisaan ayaan qiyaasaynaa wuxuu u baahan yahay jihaaska in lagu dhex barmajiyo yacni weesigiisa waa ballaciisa iyo haygiisa labada marka la isku dhiftaa waxaa lagu dhex qorayaa jihaasku waa digital waxaad xisaabinaysaa ballaciisa waxaad dherarkiisa ku dhufanaysaa markaad labadaas ku dhufato raqamka kuu soo baxa ayaad jihaaska laftiisa ku dhex barmajeynaysaa hadda waa waanu matirinaynaa si uu noogu xisaabiyo noo soo saaro awooddii uu lahaa dhagaxani waa ka haddan ku dhex barmajeynayna qiyaabtaan isku dhufanay balci iyo waxaan isku dhufanay dheerarkaan isku dhufanay
kadibna raqamkii noo soo baxay waxaan ku dhex qoranaa jihaaska. waxaan leenahay jihaaska raqamkaas noogu qayb loadkaaga kilonewtonkaad xamilayso. markaad u qaybiso raqamkaas descriptionka inigu soo qoraya tafaasiil aad dheerada. hadda waan barmajiyey jihaaskii, waxaan siiyey macluumaadkii uu dhagaxani lahaa, dherarkiisu intuu ahaa iyo balliciisu intuu ahaa baan siiyey. jihaaskan siiyey kadib waanu sigibtirayaa, bartankaan u dhigaynaa waa inuu ahaado, waanu xidhaynaa. wataas waa hodroleegtidii waa la xidhayaa, saliidii pressure ku sameynaysa waaye. waan miisaamaynaa waa inuu centerka u yaalo. jihaaska qaybtiisa sare iyo qaybta hoose waa inay isku toosnaado, baa dhagaxuu bartanka yaalo. kadib baanu markaa jihaaskii ka shaqaysiinaynaa. waanu eegaynaa dhan walba inuu iska mid ka yahay. waa kaad arkaysaan. hadda waxaanu sameynaynaa start waanu sameynaynaa, waayo baan ku barmajeynay startigii baa hadhaada. waxaan leenahay cadaadi. jihaaska powerkiisa ugu weyn waxaa 2000 buu qaadaa oo kilonewton, laakiin markaa isagu kolba intuu gaaro dhagaxu kolba waxaa jebinaysa intuu gaaro unbaa waa maximumkiisa 2000. هذا la socod start odhanayna. saacada hoose taalana caadinayna markaa haduu ka fog yahay meeshii oo hore inaan sugno maaha, uu luudaya markuu hoos soo socdo uu kor u kacay madalan. laakiin waan cadaadinayna gacanta midigteeda waad arkaysaan, pressure-kaan siinayna si uu soo dhaqsado. markuu soo gaaro in yar soo gaaro faraanka qaadaya, free baan ka dhigayaa. adigu waxaan leeyahay maamul oo jihaaska maamulayo. jihaaska markaa toos u shaqeynaya anuunan cadaadin ku sameynin gaara. hadda waan soo dhaweynayaa bas waa faraanka qaadayaa. haasada isagaa shaqeynaya. hadda imika isagaa shaqeynaya. markaa weeyaan uu jajabayaa awoodda xoog markuu cadaadiyo uu jajabayaa. inuu wejiga kaaga duulaa laga baqa, waa ka duweecinaysa fiinaysa. waa ka duulduulayaad arkaysaan ilaa uu gaaro awooddiisu ay dhammaato uu soconaya. ka uu jajabayaa nin muuqata. khalaas waxaan u dhameeyey. waanu qoraynaa markaas loadkiisii oo 2 nooca kilonewton iyo megapascal bii soo saaraya. waan salaamaya dhammaantiin insha allah. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. shay dhaha oo subscribe dhaha. cashiro badan way noo soo socdaan insha allah. ka faa'iidaysta dhammaantiin. waan salaamaya.